hoggaaminaya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waa halkaas ay kulamo kula qaatay madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ka mid ah xubnaha la kulmay Macalin Maxamuud oo hoggaamiye u ah ururka Ahlus Sunna wal Jamaaca. waxaana kulamadan oo saacado badan qaatay la sheegay in ilaa hadda aan wax natiijo ah nacayd u gaarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa mowqifkeeda ah in mudaxileedka madaxda Galmudug uu ku egyahay 4 bisha July ee nagu soo aadan. Waxaana laga tirinayaa 4 bishii July ee sanadkii 2015 kolkaasi oo la dhisay maamulka Galmudug madaxweynaha loogu doortay Cabdikariim Xuseen Guuleed. hase yeeshee madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda ayaa ku adkaysanaya in mudaxileedkoodu ay weli wax badan ka dhiman yihiin. waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale la doortay 3 bishii May sanadkii 2017. kulamadan waa kuwa saacado badan qaatay oo dhinacyadu aanay weli wax natiijo ah gaarin, inkastoo wadahadaladu ay sii soconayaan. waxaa qadka telefoonka ee ku jira Galgaduud wariyeena Cabdifitaax Xasan Faarax. Cabdifitaax, haddii aad maqli karto maxaad inooga sheegi kartaa wadahadaladan u socda wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka matalaya iyo madaxda Galmudug? waa mahadsantahay Cabdillaahi Axmed Nuur. sida aad sheegtaba, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. wasiirka ayaa waxyaabaha u yimid waxay ahayd sidii loo xalin lahaa arrimaha ka dhexeeya khilaafaadka Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyo weliba qorsheynta arrimaha doorashada ee Galmudug oo dowladda iyo dhexe iyo Galmudug ay ku kala aragti duwan yihiin. waxa uuna markuu yimid ba hore ka galay wasiirka kulamo gaar ah oo la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, ayna arrimo badan ka wada hadleen. Cabdillaahi, kadib waxa uu sidoo kale wasiirka booqday u tegay hogaamiyaha Ahlus Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kulanka ugu dheer uu la qaatay, islamarkaana kulankaasi 5 saacadood ka badan ay wasiirka ku wada jireen kulan gaar ah labadooda oo saxaafaduna ay banaanjoog ka ahayd. arrimaha ugu badan oo looga hadlayana sida wararka ama xogaha aan ku helayna ay yihiin arrimaha doorashada oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in 4 July maadaama madaxweynaha Galmudug waqtiga Cabdikariim la doortay marka laga soo tiriyo oo xilliga ku egyahay in doorashada la aado oo markaasi dowladda Soomaaliyana ay ka qayb qaadato muddo kororsina aan la samayn, halka madaxda Galmudugna ayana ku adkaysanayaan in xilliga laisku daray Ahlus Sunna iyo Galmudug laga soo bilaabo arrimaha doorashada. marka dhinacyadu ilaa hadda wax natiijo ah ma ka gaareen wadahadalada ogaanta? wax natiijo ah ilaa hadda soo baxay oo saxaafadda lala wadaaga oo cad cabdi lama jiraan. waxa kastoo dadku ay hadal hayaan in maadaama kulamada weli ay socdaan wax badan ay soo kordhi karaan, ilaa caawa, ilaa haddii aadeedno biri subax la ogaan karo haddii natiijo ka soo baxdo iyo haddii natiijo la-aan kulankaasi uu ku dhammaado. labadaba dadku aad ayay u hadal hayaan, laakiin dadka arrimaha ugu weyn oo Cabdillaahi ay isweydiinayaan ayaa ah arrimaha doorashada, iyadoo aad dadku aysan u xiiseynayn arrinta la xiriirta khilaafka hore ugu dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe oo qolo weliba ay si gaar u aragto arrimaha doorashada, iyadoo dadka qaar ay qabaan in doorashada waqtigeeda la joogo oo la gudagalo, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in la tixgeliyo sida Galmudug haddii waqtiga la isku daray laga jaanqaadayo haddii kale. laakiin hadhaynta ugu badani waa arrimaha doorashada ku gadaaman. wax kulamada dheereynayana waxa ay yihiin iyadoo dowladdana mowqif taagan tahay, dhan kalena mowqif kale ay taagan yihiin. xilligan la hadlayo oo habeennimo ah waxaa kaloo jira oo loo madalsan yahay kulamo kale oo dheeraad ah oo dhinacyadan iskugu imaanayaan, iyadoo wasiirku si aada u danaynayo in madaxda Galmudug ay aqbalaan in doorashada dabcan ku dhacdo. waay Cabdifitaax, waa garanay in dowladdii iyo maamulkii Galmudug
ay wada hadlayaan dawladdiina wasiirka arrimaha gudaha uu ka socdo galmudugna madaxweynihii iyo madaxii xukuumadda ay joogaan marka maxay tahay ayaa la leeyahay kulankan kale dhexmaray wasiirka iyo macalin maxamuud ma nooshaytaa ogaanta arrimahan عبد الله وارون إن نحن قلنا زي ماذا حكومة دا إن لبده بقولن كا مركي هروك ودوها لغات إن وسيرك لغات يجا كده بيجا كا معلم محمود داعي إن مركي لفير يدور كا معلم محمود كل يا هاي أو شو يدي كرا أي آه إن أو يعني بدونيها السنة أو آه مامو خرائي بشر ديجا نذان كون بيرجع جلمدك يا صدق مر والباع شخصية إن تانجو يا بانك وقدم بيصة معي الدين هذا مرك ولي ما دام الله هذا ما من السكوت داري كل دو إن ولي سامين بعدنا يوم مع المحمود كله يا هاي الله هذا من السكوت بير من حكم هذا بس هو كم إنسان جو عمل لك عذنا يا أوكي بقول كله يا هاي إن سوت الله لك رمينا دتك هذا أي أهنك سو هذا هي يعني كله بلا تاون إنسان dadaalada lagu xalinayo xiisadii u dhaxeysay maleeshiya beeladiyo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wali socda iyadoo wafdi uu hoggaaminayo xilligan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay bal si xaaladaasi loo soo afjaro sidoo kale wax garadka iyo ugaasiyada beesha ayaa la filayaa iyana inay gaaraan deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen iyo sidoo kale xubnaha ka socda dawladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira labada gole ee dawladda hadaba xaaladii u dambeeyay iyo weerarada shabaab ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka wareysanaynaa Cabdinaasir Maxamed Cali afayeenka maamulka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir waxa uu soo dhaweynaynaa inta kadib bal maxaa u dambeeyey waa waanta lagu dhexgelayey dhinacyadii ku dagaalamay deegaanada cadala hoostaga waa maadsan tahay cabdullah adiga iyo t v ga bada t v ga universal waa idin mahadcelinaynaa su-aashaadii markaa usoo laabto maalmaha waxaa socday sida aad ka warqabtid dagaal beeleedyo soona noqday oo ka socda deegaanka cadale iyo nawaaxigiisii waxaana socda dadaalo badan oo arrintaa lagu xalinayo sidaa ka warqabtid waxaa meesha jooga wafdi uu hogaaminaya gudoomiyihii gobolka oo isugu jira dhammaan siyaasiyiin iyo dhaqan iyo waxgarad arrintaasna juhdi badanaa lagu bixinayaa sidii loo xalin lahaa maalmahana gudoomiyaha meesha uu joogay waxaa la rajaynayaa insha allah in maalmaha soo socda ay soo abjaranto wadahadalna lagu dhameeyay wax walba jira waaye wafdigii muqdisho la filay inay ka baxaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta labada gole isugu jira iyaga ولم يعني دقائق كو دكتور شقدي هايو لكن محرجينينا إن شاء الله مال ما حصل سعودة إن يالي يو دقن كتر سن دها قبل كبنادر يو داد كاكسو جيدة ديغان كعادل يو قدهان دولة دا دحبا إن إكخاب كغادان دوانا إن شاء الله رنتاس شباب أيا وحي دور جير كسول الله بتين ساد اكتا هاي ديغانو قبل كميدا غارحان وحي قبصدين مالين كوهر حوادلي محيطة هاي عقبت دان taagan ee soo celcelisay in shabaab hadba balcad iyo deegaanada hoos yimaada ay sida u qabsadaan wadadii iyo socodkiina ay go'doomiyeen cabdullaahi aad u maadsan tahay ni waxaad mudaa in carqalada ah shabaab oo meel qabsada in gobolka Shabeellaha Dhexe aysan u gaar ahayn runtii shabaabna waa sax uu soo weeraray tuulooyin ka mid ah degmada balcad waxaadna waxaana looga adkaaday runtii si geesanimo leh oo meeshii waa laga saaray haatanna meesha ciidamada dowladda ku sugan haddii wax uu iska dhacaan oo shabaab guud ahaan dalku dhibaato ku haya waxaan rajaynayaa insha allah in laga adkaan doonaysan arrintan ugu soo noqon arrintii ciidamada gadooday ee mushaarlaanta ka cabanaya dabcan waxay ahayd badankoodu gobolka Shabeellaha Dhexe meeshii cabashada xoogga leh ka jirtay maxay saameyn oo maamulkiina ku yeelatay xaaladdaasna maxaad noo sheegi kartaa cabdullaahi arrintaasi way jirtay maalmaha aada loo hadalhayay sidaa ka warqabtaan warbaahin ahaan intii ugu badneedna culayska jiray xal baa loo helo waa la xaliyey waxaa wadahadalo furay wafdii uu hogaaminayo wasiirka amniga iyo wasiirka iyo warfaafinta waxaana lagu guuleystay in ciidamadii inta badan lagu qanciyo wixii jiray insha allah dadaalo badanaa socdo ciidamadii waxaan
فلينا إن شاء الله كنا قندونا قابل مركي هراء كسب بحين وح علاز جارة أو هذا كجرو قبل كان مجرو سيدا كبر قبضة قبل كي جودهان هرشة بالله وحاول سن عيدا بليزا وأمني جيسي كشقينا يا وأنت بدن كتحدر قطرها كذا لن كرتا أمن الدرضة جودهان قبل كان حالة دي سيسكت دقنتها لأن وح برشو عافي معاد يجودهان أمني جبا وحن رجينا يا إن شاء الله إن wax badan laga qaban doono arag la soo laabtay maamulkan muddo jira inkastoo Hirshabeelle uu hoos tago haddana ka gobol Shabeelle la dhex ahaan maxaa laga qabtay adeegyadii bulshada iyo guud ahaan howlaha maamulka laga soo weey Cabdullaahi maamulka gobolka inta uu dhisan yahay runtii juhdi badan uu ku bixiyay sidii adeegyada aasaasiga ah ee nolosha wax looga qaban lahaa runtii maamul marka uu shaqeynayaan waxbu focus saaraa culays ba ka dara een hadda sidaa ka warqabta xaaladii wax barasho gobolku aad u wanaagsan yihiin iskuuladii iyo jaamacadooyinkii aad u shaqeynayaan maamulka gobolkan wuxuu maalmaha juhdi badan ku bixinayaa oo focus saaray dagaal beledjadan dadkan walaalaha isku maxaan ku dhahaa gacan qaaday degmada Cadale iyo degmooyinka tirsan guud ahaan gobolka maamulka gobolkan waxa priority 1 iyo 2 iyo 3 ba waa arinka ah dib u heshiisiin in loo helo waana runtii arin xal u baahan oo in aad loogu fikir u baahan in maanta iyadoo 2019 lagu jiro dhig walaala oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu san heli karin dhaqtar uu san heli karin maxaa u dhaha goob caafimaad oo degdeg ah in maanta si macna dara iyadoo wada hadal lagu dhameyn karo inuu ku daato biilaan ayaa gobolada qaar laga soo sheegaya dhinaca een xaaladda nololeed ee dadka ku nool gobolka bal ka war iyo gudahan iska abaaraha geega Soomaaliya ku dhuftay anaguna nasaameynay dib gaar gobol Shabeelaha dhex qabo ma jiro wabiga ayaa inta badan waxaad moodaa in gobolku dhibaatay ku hayo marna biyo la'aan ay jirto wabiga uu guraayo marna fatahaado badan ay soo wajahaan marka xaaladaha kale gobolku iska degan yahay biyo la'aan badan hadda anagu taaban karnaa ma caabasho gaarna soo gaartay ma jirto Cabdi Naasir Maxamed Cali afayeenka maamulka gobolka Shabeelaha dhexe oo barnaamijka dabagalka la qaybgeliyay ayuu kaasi ahaa